boqorada la dhaafi karin Nails Furniture Design idin sameysa bishamay, miiska qaxwada oo bilaash ah, iyo fadhi hadaad gadato, ha ilaawin konton qiima dhimis ah, iyo miiska qaxwada bilaash ah, alaabti ugu dambeysay 2016-ka, design cusub iyo samays cajiib ah, si fudud u bixi ilaa 48 bilood deyn aan riba lahayn, iyo jiifafki ilmaha Nails Furniture Design idin heeso oo tayo sare leh. Keenistii rakibidii bilaash ah, illa iyo meel kasta aad degan tihiin UK-da la idin keenayo 7 maalmood gudahiis haddeertan dhaqsin naga soo gaar sidaad u hesho alaabtan Nails Furniture Design 273 4th Street Edmonton Nails Furniture Design nolol raaxo leh